madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo socdaal shaqo ku yimid dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kana socday dalka Qatar oo uu hoggaaminayo ergega gaarka ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Dr. Mutlaq bin Majid Al-Qahtani. ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee dalku maanta uu marayo iyo halkii laga soo ambaqaaday geediga dimuqraadiyadda muddada 30 sano ah. waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wafdiga ka gudoomay salaanay uga sidaan madaxda hoggaamisa dalka Qatar, waxaana intii kulankaasi u socday lagaga wada hadlay in labada waddan ay yeeshaan xidhiir wanaagsan oo walaaltinimo iyo iskaashi wada shaqeyneed, iyo in dalka Qatar halkan waa Soomaaliland uu ku yeelan doono xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ka socda dowladda Qatar in hay-adaha Qatar u qaabilsan mucaawimada ee Qatar Charity ay xafiisyo ka furan doonto jamhuuriyadda Soomaaliland lana xoojin doono xiriirka wada shaqeyneed ee dhinacyada mucaawimooyinka iyo samafalka. waxaanu kulankani ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in halkaa laga sii amba qaado xiriirka wada shaqeyneed ee dalalka Soomaaliland iyo Qatar.